madaxweynaha gudoomiyaha midowga ayaa ka dhawaajiyey qodobka koowaad iyo muhiimadda weyn ee muxuu ahaa shirkan jaraa'id dadka soomaaliyeed in badanaan annagu ka dignay dowladduna muxuu ahaa banaanbaxaas mar horean ku dhawaaqnay marka koowaad iyo marka labaad ma aha intaasna muxuu ahaay bal nidaamka iyo mushkiladha la ilaaliyo oo muxuu ahaay fasaxa la doonto oo iyadoonba sharciga iyo dastuurkuba xataa uu noo banaynaaya haddana bal si amarmar si loo helin fasaxii waa la waayey laakiin haddee markaa nin qaldan waqtigiisii dhammaaday xilligiisii dhacay xuquuqdii aasaasiga ahayd haddii aan annagu tanisul ka samaynay dadka soomaaliyeed ay ka sameeyeen xataa weli aan usoo istaagaynin marka banaanbaxaas uu dhaca haddii aan la yidhaha banaanbax nabadeed waaye oo lagu xoojinayo nabadda iyo muxuu codka dadka shacabka soomaaliyeed in codkooda la dhegeysto taas waa qodob. Qodobka kale dowladnimada soomaaliya waa soo jirta waana sii jiraysaa dalkan waa dowlad uu leeyahay dowladiisu waa jiray waxaa mas'alada ay ka taagan tahay hoggaankii iyo mas-uuliyaddii waaye iyo xilliga dhammaaday waaye waxaa laga hadlaay billaahi calaykum madaxweynihii hore annaga waa sheegnay xilka waa ka dhammaaday waqtigiisa waa dhammaaday wixii laga sugaayana waa keeni waayey waxaan rabnaa inaan halkan maanta aan ka caddayno madaxweynuhu mushkiladuu qeyb madaxweynihii hore mushkiladuu qeyb ka yahay xalka qeyb kama ah dadka rajada kusii xiraaya marka inuu xalka qeyb ka noqdo waxaan isleenahay in ay dib u eegaan waddadii lasoo maray iyo waayihii lasoo maray u baahan tahay afar sano oo muddo u haysta madaxweynaha cid ka hortimid iyo cid qabsatay iyo cid la dagaashay iyo cid xataa banaanbaxa aan maanta ku dhawaaqayna xataa maalin sidaan oo kale ay mas-uuliyiin siyaasiyiin ah banaanbax ay hor joogaan oo ay leeyihiin ay ku dhawaaqeen ma jirin teermkiisaan ixtiraamayna dadkaan kor iyo hoos ugu sheegayna madaxweynuhu muddaa la doortay muddo uu leeyahay lalama hadli karo baarlamaanka sidoo kale haddee wixii haddii ay dhammaadeen sidii lagu badlamay wuxuu markay dhammaadaan in wax lagu bedelana caqabada la hor dhigay oo la socodsiin waayo haddana aanay soo muuqanin annaga walwal badan arrintaas ka qabnaa walwalkeenna iyo walwalka shacabka soomaaliyeedna waa nagu soo dhacayaan fariimahooda iyo dareenkooda taas waaye midda ugu horreyso in laga jawaabo u baahan waxaa kaloon rabnaa ma aha keliya mas-uuliyiinta maanta joogtaa in xilligoodii uu dhammaaday mas-uuliyiinta hore ay yihiin marka aan leenahay mushkiladay qeyb ka yihiin xalka qeyb kama aha mithaalka ugu sahlan in sheegi kana waa maxay magaalada muqdisho waddadii dabkaa dhagaxya la dhigayaa saakana gadaa ciidama loo sii raraay adiga maxaa ku macnay kartaa bal qofka soomaaliga ee caqligiisa uu fayow yahayow maxaa ku macnaynay amni daraa magaalada muqdisho loo joogi laayo ay waddadii dabka ee maka mukaramaa dhagaxya dhinac laga dhigayaa laakiin ciidan iyo qalab iyo hub iyo adduunya waxaa lagu gurayaa diyaarado lagu daabulayaayo gobolka gado la geynayaa war gobolka gado gobol soomaaliyeed waa dadka soomaaliyeed oo degan nabaday u baahan yihiin is-afgaraday u baahan yihiin dib heshiisiin iyo wada hadal iyo wada xaajood iyo walaalayaal in loo abaabulay u baahan yihiin siyaasadeeda dadka dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku yimida in laga wada hadlo laga heshiiyo ayay u baahan yihiin haddii madaxweynaha shalay gobolkii gada hala xalay mushkiladiisa marka liyan dhuusan reeb oo dadkiio joogo weli in lasii hadla diyaar oo kasoo safray maantan uu ciidamo isii daabulaayo uu leeyahay doorashadiina aanay soo soconin oo hadda wixii lagu heshiiyo dhan ay waxba ka soconaayo in ilaa maanta la joogo berri iyo caawa iyo berridaba wixii imanaya ilaaha garanaye sow sax ma aha marka inaan dhahno madaxweynuhu mushkilad madaxweynihii hore mushkiladdu qeyb ka yahay xalka qeyb kama aha waxaana loo baahan yahay qofku hadduu mas-uul yahay ama xil ha haayo ama xil hore ha uga dego ama mid hore ha soo qabto ama mid hadda u socdo hadda qabana xil inuu qabto rabo yahay mas-uul waayo mar walba waa inuu xalka uu qeyb ka noqdaa oo aanu marna qeyb ka noqonin mushkiladda iyo khilaafka iyo colaadda iyo isdilka iyo dhiigga soomaaliyeed daadintiisa meel ay cudurdaar ku leedahay ma jirto siyaasad ay cudurdaar ku leedahay ma jirto awood dowladnimo cudurdaar ku leedahayna ma jirto waxaan rabnaa marka dadka soomaaliyeed u sheegaynaa mushkiladda dalkan haysataahay dowladdiisa waa jirtaa dowladu leeyahay waa soo jirtay wayna sii jiraysaa insha allah waana sii xoogaysanaysaa laakiin hoggaanka maanta jooga ee sharciyaddii ka dhammaatay ee sharciyadii inay ka dhammaatay inay aqbalaan diidan waxaa cudurdaar laga dhigtay meeshaani firaaq inuu dhaco ma rabno
hadda firaaq inuu dhacada ka shaqeeyo hayso shalna adag soo shaqeeyso maanta adag afar sano muddo aad qabtay si aad uga fikirtid firaaq inuu na dhicin haddana marka ka soo shaqeeyso inuu firaaq dhaco maantana meesha la soo istaagtid firaaq inuu dhaco ma ogolin qof la doorto anigii bedelayo qof la doortid in aad diidan tahay inay meesha timaado iyo sidii lagu dooran lahaa in laga wada hadlo laga xaajoodo laga heshiiyo inay si qaanuuni ah iyo sida habooneed adaa ku keeni weyda waqtiga saxda ahay dadka soomaaliyeed ha fakaraano caqligooda ha soo noqdo mas-uuliyiintii hore ee dalkan meesha uu maanta jooga soo istaajisay maxaa la dhihi jiray soomaalida muxuu kumaa maha jirtay ninku dilay harkuuma jiido meena wuxuu la dhihi jiray hoggaanka maanta dalka jooga dalka meeshaa inuu soo istaajay sabab uu yihiin xal laga sugaayo sabab maana waa sheegnay xalkan qayb kama noqon karaan mana aha haddii xataa qayb ay ka noqonayan ahlu wasahla keligood laguma hadlayn karo meel intaan usasaxna afar sanaan meel u jiifnaan lahayn dalka mas-uuliyiin uu leeyahy hoggaan uu leeyahy waa la doortay dimuqraadiyad waa lalama hadli karo lagama daba hadli karo lagama hor imaan karo aan soo lahayn wixii khaldanna aan u sheegayno la war meeshaan sidaan waa laga fiican yahay war sidaan si ka fiicana loo suubiyaa jirto war sidaan qaanuunku ma ogolo war sidaan waxay kasoo horjeedaa muxuu ahay wixii aan ku heshiinay waa soo lahayn afar sano laakiin marna su-aal ma gelinin sharciyadda hoggaanka iyo hay-adaha dalka jiro laakiin ayagaa sharci ayagaa su-aal geliyey ayagaa keenay meesha maanta taagan tahay waana la iswarsanaa waxaan qabnaa taas waa qodob qodob kale waxaan rabaa saaxiibada soomaaliya saaxiibada soomaaliya sidoo kale ayagana dardaaran waata ku eedayn mayno laakiin waa kula dardaarmaynaa xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jira ay ka jiriyaan oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi xal sooma wadida ama adiga keligaa malihida waa lagula leeyahay xalka ay yidhaahdaan yaan ka rajaynaynaa laakiin mushkilad looma uumiye mushkiladda inaan loo sii uuminin ayaan muxuu ahay ayagana ayaan talo ku siinaynaa oo aan leenahay dooray leeyihiin doorkooda ha qaataan saaxiibada soomaaliya soomaaliduna ayagaa mas-uuliyadda ku dhacay waxa xumaanaya ayaga ka xumaanayaane inta indhaha kala qaadaan waxa ku habboon ay qabsaan ha muujiyaano waxa ka maqan ha muujiyaano waxa ay rabaan iyadoo aan marna aanan la aadaynin in dhiig soomaaliyeed daato in dhib dhaco in maxaan ku rahaa dhibaato ay dhacdo marna waa kasoo horjeednaa annaga haddaan nahay midowga murashaxiinta muxuu ahay waa kasoo horjeednaa taas gada ka dhacayso oo qoray iyo hub haddii la qaato yaanba ma aha beer in lagu soo falo looma qaadan qof in lagu dilo looga dhiijiyo lagu cabsi geliyo lagu barakiciyo ayaa loo qaata ama cadow kugu soo duulay in soomaaliya dhexdeeda cadow iskuma aha dadkan wada hadal iyo walaalo bay wax ku leeyihiin qoray iyo baaba iyo maxaan ku yidhahdaa magaciis wax kuma laha dhowrka boqol oo kilomitre gada noo jirta inta ka dhexaysa ciidankaa lukuma mari karaan caqliga ha soo noqdo caqligu ha taliyo xigmadda iyo deganaanshaha iyo nabad jaceylka iyo dowlad jaceylku ha taliyaano rabitaanka iyo hanka iyo maxaan ku ro hanqaltaagga awoodda ha lasoo xadidaan leenahay qof walba waa ku jirtaa hanqaltaag awooda laakiin ha lasoo xadido ha lagu soo xadido xayndaabka qaanuunka dhexdiisa awoodda aad raadinaysid iyo powerka aad rabtid iyo heybadda aad rabtid xayndaabka qaanuunka iyo dastuurka dhexdiisa ku raadi aad iyo aada umahadsan tihiin wasalaamu calaykum